mid ka mid ah weeraryahanada ayaa dhaawaca. marka laga yimaado shaqadooda libaaxyadu celcelisahandadoodu waxay gaari kartaa ugu badnaan 30 sanadood, balse kuwa weeraryahanada ay ugaarsada 15 sano oo kaliya ay gaaraan. muddo 3 maalmood kadib weeraryahanka iyo ugaarsadihii qoyskani waa u dhintay. lama joogo waqti baroor diiq ah, midkii ugu soo xigay kaalintiisana bedel lahaa uguna dheeranayay ayaa booskaasi galay. balse hogaamiyahoodii hore ayaa aagani gaafureegayay isagoo mooday inuu doonayo inuu soo qaado weerar midaas oo mar kale ku qabsanayo aagani. waxaa laga joogaa inqilaabkiisii midkani lagala wareegay qoyska iyo sidoo kale dhulka muddo 2 toddobaad ah. waxa uu halkan maamulayay isaga laftiisu 2 sanadood isagoo isaga laftiisu ku qabsaday inqilaabkan oo kale. laga soo bilaabay inqilaabkiisii arrimuhu waa qaar sii xumaanaya kana sii daraya. marka uu maamulayo qoyskani waxa uu cunayo dhan maalintii oo dhan waxa uu shaqaynayay kuwa dhadiga halkaas ayaana ku tiirsanaa. balse maanta raxantii lama joogo midaas oo quudin jirtay una qaraabi jirtay. jirkiisu waa mid daciif iyo maalinta ka dambaysa waxaana haatan lumiyay ilaa 6 kilogram. tanna waxay noqonaysaa jirkiisu isaga ayaa iscunaya. hadduu ku joogo sidaasi oo aanu waxba quudan maalinta ka dambaysa waa isku dhacayaa jirkiisu. run ahaantiina libaaxyadu qoyaanka waxay ka helaan inta badan raqda ay cunaan midaas oo jirkooda qoysa. raqduna waxay u tahay iyaga wax walba. balse wuxuu helay urta mid logasiya oo ka dabantay dhoobada. waa fursad kale oo badbaado macluushana kaga baxsanayo. waa fursad dahabiya xaqiisa 550 kilogram oo hilibka isugu jira cadiinka baruurta iyo sidoo kale gumadka jirka. ugaarsadayaasha dugaaga ah iyagu aagani kama dhawo midaasna chance kale ayay siinaysaa midkani. waxa uu meel dhow ka arkay fursad in badan raadinayay midkan logasiga. waxaanu doonayaa inuu chance kan cadlada ka faa'iideysto oo uu kala jaro xawlal mariidada. waxay uga dhigan tahay xaqiisa u dhima gaajo ama midkani dil. libaaxa caadigii midaan si fudud ayaa u dili karaa markaanu gaajo badan qabin sidoo kalena caafimaadkiisu taam yahay. miciyihiisa khatarta badan leh ee 7 sentimitarhi waa qaar adag. kala goynta xawlal mariidada, kala qaadista afkiisa iyo miciyaha khatarta badan leh ee ku teedsan gees walba si fudud ayaa midani dhigta dhiiga ugu dari karayaan iyagoo suuxinaya ugu horeynba. balse kulaylka iyo macaluusha gaajada la daristay midkani ayaa ka dhigaya mid daciif ah. nasiib darro miciyihiisu hunguriga ay gaadhaan iska daaya xataa maqaarka kama gudbayaan awood darre awgeed. libaaxa caadiga ee awoodiisa u joogto midani si fudud ayuu hawada uga xidhi karayaa naqaskana ugu dhijin karaya 425 kilogram oo xoogana waa uu adeegsan karaya. 3 jeer laab tamarta ka dhimani waa uu ka xoog badan yahay midka caadiga midkan. waa mid dareemay tamar darradiisa iyo in awoodiisu tahay mid dhiman oo aan dhammaystirayn waqtigan. waa mid daciifa oo aan muddo 7 toddobaad waxba caluuman marka laga yimaado dhurwaayar oo aan wax badan kaba cunin. libaaxyadu inta badan xayawaanada markaba way dilaan balse midkani wali waa daciif. dhibaatada ugu weyn ee midka labka ee da'da haysata waa gaajo iyo macaluul la soo daristay muddo 2 toddobaad. haddii aanu eriyanahayn oo aanu dilahayn libaaxu ma aha mid sii noolaan karaya. guud ahaanna midkani waa mid isdhiibay haatan. way soo raysanayaan raxantiisii hore waana ugaarsanayaan mararka. guusha ugaarsigoodu waa mid aan wanaagsanayn wax badanna toddobaadkii u dambeeyay may dilin. waxaa la odhan karaa 20% waxay ku noolaan lahaayeen ayay ku guulaysteen oo kaliya. ugaarsiga midda yar ee dheeraynaysa waxay ka dhigan tahay in lagu tiirsan yahay xubnaha kuwa ugu dheereeya raxantani. waa 2 ka mid ah kuwa loo yaqaan weeraryahan.
weeraryahanada cusub waxaa ka mid ah mid lagu bedelay midkii dhintay walow ay dheeraynayso waa mid la rafaadsan qabashada ugaadha waa mid ku sii daynaysa dacalkeeda inay midda kale weeraryahankii shaqada dhan qabato adeega hal weeraryahan oo kaliya kooxdan libaaxyadii way la dhibaataysan tahay kadib markay u soo dhawaadeen koox awla oo meel daaqaysa midda weeraryahanka ee guuldarrada u saaxiibka ahi way daawanaysaa oo kaliya halka midkii kale ay hawl gashay garanuugta yar inta badan sida garanuugta weyn uma dheeraynayso sidoo kalena gasta iyo leexashadu khibrad badan uma lahayo sida loo lumiyo kuwa xugarsada way yareed qabashadu kadib markay cunaan labada labka ahi waxa soo hadhaya oo kaliya neef kan yar 1 kilogram oo hiliba inta badanna waa mid aan ku filaanahayn inta kale ee raxanta qoyska ah kaliya tamagaajoonayaan midani waa macluul haddii aan si degdeg ah waxba calooma raqweyne aan helin gaaja ay u maranayaan markay macluusha u maranayaan haddii aan helin qaraab waa mid sidaas u fogeyn mararka qaarkoodna waa mid ku timaad libaaxyada dhexdooda inay gaajo u dhintaan guuldarrooyinka isxigxigay ee ku yimi 12 qaangaarka ee raxantani waxay u horseedayaan inay iskaba daayaan ugaarsiga xayawaanada yaryar ay ka mid tahay cawshu sidoo kalena ay beegsadaan xayawaanada waaweyn micna ma laha si kastoo ay khatar u tahay saddex 120 kilogram oo hilib weeye dameer farowgu waxa uu 15 jeer laba ka badan yahay midii u dambeysay ay wadaageen raxantani waa garanuugta dhammaantood hal mid ayaa ku wada filan oo wada quudanaya dhammaantoodba balse dameer dabadeedka ama dameer farowgu waa mid aad u khatar ah hal khalad oo sameeya midka wax ugaarsanaya ayaa waxa uu keeni karaa masiibo taasoo dili karta gebiga libaaxa waxa uu leeyahay oo u gaara caga aad u adag kuwaas oo dili kara libaaxa ama indhaha ka ridi kara haddii labada cagood iyagu si wada jir ugu dhacaan libaaxa ugaarsiga dameer farowgu way khatar badan tahay waxay sababi kartaa daan jaban dhabar jaban lugo jaban waana mid aad u firfircoon markay noqoto xagga soo jeedista ama barad la'aanta mararka qaarkood libaaxyadu midkan rafaad badan ayay ka mutaan waxaa midaasi kaga daran oo ku sii xumeynaya libaaxyada orodkiisa oo ah mid aad u xawaaro badan 65 kilomitir ayaa u jaraya midkani saacadiiba libaax waliba isku maday karo dilka dameer farowga balse weeraryahanada ayaa isku day kara midaas mid ka mid ah weeraryahanada ayaa u kuurgalaysa haatan kuna dhawaanaysa dameerka midii labada rooneed ayaa shaaca iska qaaday balse midkii yaraa kale ee bilaa khibrad ah isagu meel dambe ayuu ka daawanaya oo kaliya taa ka fogaanshiyaha kalar la'aanta aragtida maalintii ee aan wanaagsanayn intaasi waa sababta ugu weyn ay haatan ugu guuldaraysteen inay qabtaan kuwan dameer farowga kuwaasoo maanta aad iyo aad ay ugu baahnaayeen nacfi badanna u lahaan lahaa meel fog libaaxyadu waxba kama arkayaan maalintii waana bilaa kalar aragtidooda markay noqoto ugaarsi waana mid ku filaatay oo kaliya ta inay u dirto midkan ugaarsadaha jihada qaldan inkastoo ay taabatay isla marhaantaasina ay gaadhay waa mid aan kuba niyad samayn ama aan ku rajo weynayn
inay dhulka dhigta midkani. waxay midani u muuqanaysaa ama ay saadaalinaysaa inay kuwani waajahayaan masiibo iyo gaajo sababtoo ah weeraryahanadu waa muhiim. raxantu way soconayaan balse rokiyadu shaqadeeda ay sii wada. waa mid wax ka baratay khaladkii weeraryahankii ku lamaanaa ka horreeyay. waxaanay haatan taagan tahay meel doogeedu gaaban yahay iyadoo inta u dhaxaysa dameer farowga. waana mid qaaday weerar celis. balse waa mid aad uga fiirsanaysa inay halka ugu saxsan ka weerarto isla mar ahaantaasina sida ugu saxsan ay u ligdi karto. libaaxa dhadigaahi waa mid boodi karta ilaa 10 mitir. intaa kadib waxay u baahan tahay caawimad degdeg ah inay qoyska iyo weeraryahankaba ka hesho garabka iyo gargaarka ay bidayso. waxay ku daraysaa xawaaraha iyo tamarteeda iyadoo qaarka dambe aad u kala bixinaysa. waxay ku dadaalaysaa samata bixinta qoyskani maanta iyo maalmahan aan wax badan oo guul arag. caluumashadoodana guud ahaan baa iska yaray. isku dheelitirka xangulaha iyo dhabarku aad ay muhiim u tahay. aaminaada iyo dadaalka iyo baahida maanta loo qabaa dhammaan isku geynta qodobadaasi waxay u saamaxayaan maanta inay duusho.